Somaliland waxa sii xoogaysanaya dareenno cakiran oo bulshada ku nool la daris yihiin kuwaasi oo la halmaalay kalsoonida shacabku ku qabto nidaamka haatan jira oo tan iyo sanadkii 2010 sanadba sanadka ka sii dambeeyay weyd sii noqonaysay dadku xilligan qiyaastii ugu dambeysay ee la sameeyay 3.62 boqolkiiba waxa ay ku nool yihiin maalintii $1 wax u dhigma maqadama dhargaan inkastoo siyaasadda lafteeda lagu kala irdhoobay oo ay noqotay qori isu dhiib markaagi iyo markaygi haddana waxaa kalsoonida shacabku meesha ka sii baxday kolka laga tago raadadkii ay ka tagtay doorashadii 2017 waxa si weyn loo wada saluugay sababta xukuumadda haatan talada haysa ummadda uga qarisay dayn iyo dakhli midka ay xukuumaddii hore kala wareegtay taasi oo dadka siyaasadda ka faallooda khaasatan xataa kuwii taabacsanaa madaxweynaha haatan talada haya xilligii ololaha ay haatan ku macneeyaan inay tahay khiyaamo qaran iyadoo la sii ogaa in lacaga dayna oo ka badan $160 milyan xukuumaddii hore tan haatan ay kala wareegtay kala qaybsanaanta bulshada oo dadka qaar u arkaan inay tahay tan mafaatiixda u noqon doonto saadaalinta ah kacdoonna ka qarxa Somaliland qow ilaa low ayaa iyana u muuqata mid nidaamka hadda jira uu indhaha ka lalinayo qanaacada bulshadu ku qabtaana waa mid xilligan u eg inay u soo kogayso sidii cinjir dab la saaray kala aragti duwanaanta iyo xurriyadda hadalku meesha waa mid ka sii baxaysa waxaana soo laabtay xilliyadii kacaankii wixii loogu yeeri jiray dhagadhagaynta oo qofkii goobaha lagu shaaho ama baraha bulshadu ku kulanto ka dhaliila sida wax u socdaan ama guraca xagal 9 u muuqda ee galay dhabihii wax kastaba hal la qabee lagu soo wada noolaa habeen barka ayaa guryaha lagala baxaya oo ciidamo amar qaba ugu daataan dhaqaale xumi baahsan oo sababtay in ganacsato fara badan si aanay u musallafin inay Muqdisho maalkooda ula wareegaan ayaa iyana timi oo sii kordhaysa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa oo ah kan kaliya ee laga dhoofo lagana soo dago dalka idil wuxuu qarka u saaran yahay in albaabada la isugu dhifto kadib kolkii nidaamka haatan jira xalka ictiraaf raadinta ka raadiyay in Hargeysa iyo Muqdisho baasaboor isugu dhoofaan taasi waxay sababtay in madaarka magaalada Garowe uu noqdo kan labaad ee Muqdisho soo raaca dhinaca mashquulka iyo adeegsiga bulshada oo ah isagu kan haatan dadweynaha Somaliland ay ka dhoofaan berbera oo dekadii la bixiyay iska daa 800 ee mitir ee Imaaraadku ku ballan qaaday weli 1 mitir laguma kordhin waxaana la guda galay sanadkii saddexaad oo Imaaraadku lacagta ka soo xirooto dekada berbera iyo Somaliland ay wada qaybsadaan lamana garanayo hantidii ummaddu halka Imaaraadka Carbeed xaq kaga yeeshay maadaama oo ballantii ahayd 1 sanadood gudahood inay dekada berbera gelin doonaan $400 milyan ay burtay maantana laga joogo 3 sanadood madaarkii berbera isna 40 kiiloomitir oo isku weera maanta waa bogcad kamida dalka Imaaraadka saldhigii ay ka dhisanayeen 80% waa gabagaba dhismihiisu halka dekada la wada yeeshay tahay tii hore on 1 mitir lagu darin degmada Low iyo Caddo ciidii iyo dhagixii waxa laga iibiyay dawladda Djibouti oo iyaduna hoobiyo hidoy daabulaysa bananka Wajaale Oodweyne iyo Caynabo iyagana waxaa beeranaysa dawladda Djibouti oo laga kireeyay mana jirto cid war iyo wacaal u haysa meesha dhaqaalihii kiradu ka baxay iyo waxa lagu kala kireystay balse taasi bedelkeeda madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu waxay bulshada u sheegeen in miisaaniyadda dawladda laga beerayo dhulka mana jirto meel ay kaga qoran tahay miisaaniyad sanadeedii sanadihii 2018 iyo sanadkan 2019 siyaasadda arrimaha dibadda ayaa iyaduna ku soo ururtay golaha deegaanka Sheffield oo aqoonsaday Somaliland madax dhaqameed saq dhexe guryaha lagala baxay muwaadiniin xukun la'aan xabsiga ugu geeriyooday saxafiyiin la xidhay hay'ado warbaahineed oo la xayiray hal abuurro la taxaabay hoos u dhac dhaqaale kor u kac maciishadeed caburin dadweyne curyaamin ilihii dhaqaale go'doon shacab madaar qarka u saaran inuu xidhmo wax wada lahaanshaha oo halaabay iyo diidmada kala aragti duwanaanshuhu waxay qayb ka yihiin waayaha hogaamineed ee nidaamka maanta madaxweynaha talada haya oo kamida shakhsiyaadka ilaa maanta uu halqabsigoodu yahay
ku-celcelinta iyo dhaliilidda xukunkii milatari ee kacaankii Siyaad Barre wuxuu maanta u muuqdaa sidii ruux bishii barakaysneed ee Ramadaan badankeedu ay ka tagtay oo dib ka qalaynaya maalmihii tegay taasoo ficiladiisa hogaamineed laga dheehanayo inuu yahay shakhsi ku dabaqaya macallinkiisii Maxamed Siyaad Barre ee uu ilaa maanta dhaliilo waxaa soo badanaya amarada ka soo fulaya Muuse Biixi Cabdi kuwaasoo ay ka mid yihiin xidha hudheelada laala xeerarka xayiraya xabadda shacabka in ciidamadu u adeegsadaan caweynina hore u seexda waxaana dadku ku tilmaamaan xawaaraha ay ku socoto ficilada kala talisnimada laga dheehanayaa inayba u hadhay oo keliya casarka waa bando waa sababta dadka ka faallooda arrimaha gobolku ay ugu arkaan in kacdoonka shacabka Somaliland xilligan ka dhex buuxaya uu qayb ka noqon doono gugii carabta dhigiisii oo gobolka ku soo wajahan kaasoo door weyn ka ciyaari doona isbedelada Soomaalida dhexdeeda laga filayo sanadkan 2019